caabuqa ilmo qabantiinka ah corona viruska ama covid-19ka ayaa kasoo bilaabmay dalka Jiinaha dabayaaqadii 2019, kaasi oo ku faafay qaybaha kala duwan ee caalamka, isla markaasina galaaftay nolosha kumanaan qof oo ku kala nool dacalada kala duwan ee caalamka. Haddaba dhanka Soomaaliland, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa 14-kii bishii Maarad u magacaabay guddiga ka hortagga iyo xakamaynta caabuqa corona viruska, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey soo saarayay awaamiir kala duwan oo lagu xakameynayo cudurkaasi, kuwaasi oo qaybo ka mid a dhaqan galeen ilaa haatanna kuwa ka mid a aanay dhaqan gelin. Qodobadaasi aan dhaqan gelin ayaa waxaa ka mid a maqaaxiyaha shaha ee lagu qaxweeyo iyo marfashyada qaadka. Haddaba bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay. Horta anigu shaqsi ahaan waxaan u arkaa in qaadka la joojiyo. Horaana loo yidhi bala daamim qabashale daba qaban yidhi baa ragna ugu aqoon taran. Marka waxaan odhan lahaa in hadhow si inaan hadhow laga walaacin. Waxaa ka qurux badan maanta in qaadka la joojiyo. Haddii dowladdeenu leedahay qaadka dhaqaale noogu jira oo mushaarka ciidamadaanu kasoo saarnaa, taasi waa run. Laakiin waa in la raadiyo annada resource laga heli karo. Sidoo kale qaadka in la joojiya waxay muhiimad u tahay dhaqaalaheena shaqsi ee dhaqaalaheena dowlad ahaan. Waayo dhaqaalaheenu maalin walba waxaan ognahay milyan si inagaga baxaan qaadka, ay nagaga baxaan wax bilaa faa'iida, inagu abuurayo sixir barar mar kasta. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa, waxaanan ahay dadka sida wacan ama sida dhabta ah xaqiiqaanta dalkooda iyo dadkooda jecel. Wixii aafaa iyo wixii masiibaa ayaa kusoo xeeran ama kusoo socdaana necab inuu ilaahay waxa weeyaan inta badan ka baryay inuu ilaahay ka hortago ama garanaysa ama ilaahay ka kaafiyo. Qaadku waa shay aan la kontrooli karin oo waayo askarigeenna baa cunaya. Askartu ma seexdaan habeenkii ilaa iyagu waxa kasoo jeedaan waa qaadkii. Inta qof ka ganacsataa ama arsaaqadooda kala soo baxda qaad way fara badan yihiin. Intaasoo reer baa laga biiriyaa. Isagii iyo khudaarta Itoobiya nooga timaada way islaagta. Itoobiya kama maarmini sideedaba. Haddii la leeyahay Itoobiya khudaartida la joojiyo wixii nooga imaanayo waynu baqtaynaa. Haddaan isugu sheekayno qaad baa la joojinaya, khudaar baa la joojinaya. Qaadka aad iyo aad baan soo dhaweynayaa qaadka in la joojiyo. Qaadka marka hore wuxuu ahaa aafo qaran buu ahaayo dadkeena masiibo loo soo diray. Marka horeba ahayd dhibaato weyn buu ku hayiyo mid dhaqaale iyo mid caafimaadba. Haddeerna wuxuu ka yimaadaa waddankan Itoobiya. Itoobiya saan wada ogsoonahay Itoobiya iminka waxaa ka jira xanuunka corona la yiraahdo covid-19 oo faraba ay ku haya iminka. Marka qaadkaasi waxaan anagu codsanayaa oo anagu hadaan nahay shacabka dadweynaha waxaan dowladda ku codsanayaa inay joojiyaan qaadkaas. Shacabka horta odhanayaa ulil amriga horta waa in la adeeco. Adiicu llaha wa adiicu rasuuli wa ulil amri minkum. In la adeeco xukuumadda ay soo saarto maaragtay dowladdu oo hadday tiraahdo goobayaan la fadhiisan goobaha maaragtay qaadka iyo maqaaxiyaha iyo dhulkii wixii lamidaba in la fuliyo. Waayo waxay u xilsaaran yihiin ilaalinteena iyo badbaadadeena u xilsaaran yihiin. Wixii ay u arkaan inay badbaadadeena ku jirto markay qaado waa inaan laga hor iman oo la odhan tawakalki ilaahay baa laga tegey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawakalkiisa waa loo baahan yahay, laakiin tawakalka waxaa loo baahan yahay ficil lagu daro. Waxaa la yidhi tawakalku waa ninka intuu beerta midhaha ku daadiyo dabadeedna ilaahay tala saarta. Ee maaha ninka intuu faraha laabto meel fadhiisto marka yidhaahdo ilaahay baan tala saaranayaa. Maaha in ficil la raaciya loo baahan yahay. Kowo horta waddankan jaarkalaha Soomaaliya suuqaadka horta wuu joojiyeyba, waxna qaad u joojiyey, mid dhulka soo geliyay mid hawada kasoo geliyay wuu joojiyey. Laakiin dalkeenan Soomaaliland dowladdeenan sharafta leh may joojin qaadkii. Shalta markaa arkii wasiirka warfaafinta wuxuu lahaa qaadka awood ma lihin, ma joojin karayno. Waxyaabaha weeye dowladnimada naga soo xumanay nasiib darra nagu haysaa. Waayo haddii Itoobiya fayras ka dilaacay qaad baa sheegaysaaye baradhada soo gelsa la joojiyey baa ahayd. Waayo aan goobihii waxbarasho ilaa heer jaamacadeed ilaa heer dugsi ilaa malcaamadihii fasaxday maadaama bulshada inta ugu badan ay hayso. Waxa iyaduna maxayda sidoo kale masaajidada culimada ilaa kharas iyaguna way aqbaleen oo goobihii weysooyinka ee dadka ay ku wada kulmaayeen masaajidada way ka xidheen. Xataa aan waxa dhaga adeeg maxayhaday ka dhaga adeegay qodobada heer qaran guddida heer qaran kasoo baxay. Waxa ka dhaga adeegay goobihii inta ugu badnaa mudnaanta lahaa ee kulanka inta ugu badanna uu ka dhacayay oo ay kow ka tahay majlisyada iyo goobaha lagu qaylo iyo weliba kuwa lagu shaaheeyo. Weelka caanaha lagu keenaa weel munaasiba maaha, caanaha la keenaa munaasib maaha. Ama hay-ad waxa loo weydiiyey ama dowladdu ha caawiso ama dadweynaha looga guree, war weelkan caanaha lagu keeno ha la bedelo baan u leeyahay.
oo fayadhowrku ha yimaado oo guddida caafimaadka ha timaado oo dawladdu ha timaado war meesha gobolnimo dhulka kaleenan tagina waa la mid ah caafimaadka hoos ha loogu dhaadho waxaan intaa raacinayaa maqaaxiyaha laga hadlay halka lagu qeyelaaba laga hadlay war meesha lagu qeyela habeen dhawaad waxaan maqlayay qofka qaad cunaya kaxeeya macquul ma aha qofka xeeya isku wada qabqabsan mayno halkan lagu qeyelayo qof baale halkan lagu qeyelayo qof baale qofka uun ha laga banido ama ha laga naaxo dadku iska fadhiisan mayno qof baa u yeedhay xamse muuse cabdi xamse dalha telefishanka caalamiga star tv magaalada hargeysa